madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Siilici ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Edmonton ee dalkaasi Kanada, iyadoo madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland uu safar shaqo ku maray wadamada Mareykanka iyo dalkaasi Kanada. Jaaliyadda reer Soomaaliland magaalada Edmonton ayaa madaxweyne ku xigeenka kula kulantay magaaladaasi, iyagoo habeenimadkiina Hotel Weston kulan ballaadhan kula yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Jaaliyadda ayaa ka xog wareysatay horumarka iyo xaaladda dalka Soomaaliland ee dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha dibadda, iyagoo xukuumaddana ku ammaanay adeegyada iyo horumarka ballaadhan ee dhinaca adeegyada bulshada ay ka samaysay. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu si qoto dheer uga waramay siyaasadda uu xisbiga kulmiye ku hagayo dalka iyo muddada ay xilka hayeen horumarka ballaadhan ay gaadhsiiyeen. Waxa uu jaaliyadda kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarinta kaabayaasha adeegyada bulshada.